dal walba oo dunida ku yaala marka la doonayo in guud ahaan dalkaasi la burburiyo waxa marka ugu horeysa xididada loo siibaa ciidamada kadibna waxa shoobare iyo waliba qas lagu abuura bulshada iyo waliba qabaa'ilka si dalkaasi awoodiisa ay u leecdo dhammaan qaska iyo xididada siibka ciidamada waxa saldhig u ah in laga bilaabo caasimada dalkaasi dalal badan oo dunida ku yaala ayay qabsatay dhibaatadaasi sanado badan kadibna waa ay ka soo kabteen warbaahinta ayaa si xawli ah uga hadli jirtay dhibaatada magaalada Muqdisho iyagoona Muqdisho siiyay magaca meesha ugu halista badan dunida. Civil war has turned the capital Mogadishu into one of the most dangerous places on earth. magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxay ahayd halkii uu ka bilowday in dalka uu burbur u galo waxa uuna burburkaasi uu saameeyay dhammaan gobolada wadanka Soomaaliya. magaalada Muqdisho waxa ay gashay dagaal sokeeye oo sababay in ummadii Soomaaliyeed ay kalsooni daro ay kala qaadaan. dawlado badan oo ku meel gaar ah ayaa waxay isku dayeen inay hantaan amniga iyo xasiloonida isla markaana ay dib ay u soo celiyaan kala dambeyntii dalka uu lahaa balse taasi waa ay u suuragali weysay. si uu dalka u soo kaban waxa qas iyo fawdo laga abuuray magaalada Muqdisho taasoo ujeedkeedu ahaa in dalka uusan soo kaban balse muddo ka yar 4 sano ayay wax walba isbedeleen waxana rajo wanaagsan ay soo gashay ummadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha dalka iyo qurba joogta ganacsiga ayaa lagu dhiiraday dawladihii caalamkana waxa ay bilaabeen in siyaasadooda arrimaha dibadda ay Soomaaliya ay ku soo daraan halka markii hore ay adkaan jirtay inay ku dhawaaqaan magaca Soomaaliya imaansho iska daayay guushaasi oo dhan waxa lagu tilmaami karaa inay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dawladooda dhisida ciidamada mashaariic lagu dhisayo wadooyinkii burburay kobaca waxbarashada ganacsiga caafimaadka iyo ammaanka ayaa wax badan iska bedelay daryeelkii madaafiicda ee la maqli jirayna waxa bedelay dhawaqa dubaha waana bilowga nolosha cusub ee ka jirta caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho oo wada u ah israaca iyo waliba nabadgelyada geyga Soomaaliyeed guud ahaan. 30 sano kadib magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Igaada oo si nabadgelyo ku dheehan ugu soo idlaaday hotelka lagu magacaabo SYL ee ku yaala bartamaha Muqdisho ayuu shirkaasi ka dhacay xilli dad badan ay maanka ay ku hayeen in shirkaasi lagu qaban doono xerada Xalane ee airportka Aadan Cabdulle Cismaan balse ma dhicin oo guul kale ayay noqotay madaxdii ka qayb qaadanaysay ama ka qayb galaysay shirkaasi Igaada ayaa waxa ay la dhaceen isbedelka ka jira magaalada Muqdisho sidii runta Muqdisho 3 goor baan imiday maanta igala fiican tahay quruxdeedii iyo bilicdeedii way si fiicnaanaysaa waxaan filayaa inay si fiicnaan doonto taasina waa horta wadadaalka dadweynaha Soomaaliyeed. imaanshaha madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxay noqotay waji kale oo si adkeynaysay in Muqdisho la tagi karo waxayna imaanshihiisu ay fariin ay u ahayd dad badan oo xitaa ay ku jiraan Soomaali iyo waliba dawlado badan waxayna muujinaysay Muqdisho in la tagi karo lagu ganacsan karo lagu noolaan karo waxna lagu baran karo. madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan isbedel ay gashay wuxuuna ku baaqay in madaxda Igaada iyo waliba kuwa caalamkaba ay dalka yimaadaan. imtixaanka noocaasi adduunyada inoo haysa waa inaan ka qornaa waan ku guulaysanaa oo imtixaankaas ka gudubnaa inaan imtixaankaas ku dhacna maaha cidda imtixaankaas inay nagu ridda rabtana inaan ogaano oo aan ka hortagno dhahno waa raalli ah imtixaankii waan galnay waan ku guulaysanay maanta maalmaha soo socdana kuwa kale badan madax waaweyn oo caalami ah yaa iman doonta sanadkan gudihiisa shirarkaas waaweyn oo caalamiga dal ka dhici doona imtixaanka Soomaaliya inay dal caadi ay tahay oo adduunyada ay dib ugu soo laabatay waa imtixaankeeda waa ku baasayna. caasimada dalka Soomaaliya waxa ay leedahay maqaam gaar ah waana halka la rabay in laga curyaamiyo qarnimada Soomaaliya dhibaatooyin badan oo saameeyay dalka dadka iyo waliba dunyada xilligan waa laga soo gudbay sida ay isku bedeleen dalalka Rwanda Uganda Liberia Sierra Leone iyo Sri Lanka ayaa la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed isku tashato si looga baxo dhibka iyo waliba dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeed oo rafaad ku kala haysta dalalka dunida iyagoona waliba macibiday dalal aan laga jeclayn magaca Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho.